dadweynaha ku dhaqan qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa mudaharaadyo ka dhigay qaybo ka mid ah magaalada Burco iyagoo ka mudaharaadaya xarig lagula kacay gudoomiyaha xaafadda Aadan Saleeban. Warkaasi waxaa magaalada Burco inooga soo diray wariyaheena Maxamed Saciid Gaxnoog. Dadweynaha ku nool xaafadda Aadan Saleeban ee magaalada Burco ayaa mudaharaad ballaaran ka sameeyay xaafaddaasi. Sida ay warbaahinta u sheegeen, mudaharaadkooda ayaa ku salaysnaa gudoomiyaha xaafaddaasi oo la xidhay, iyagoona ku eedeeyay duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad. Waana kuwan dadweynaha xaafadda Aadan Saleeban oo ka hadlaya ujeeddada mudaharaadkooda. Halkan waxaan isugu soo baxnay saaka cabasho xaafadda ka jirta Maxamed Muraad oo xaafaddan kicin fara badan ku sameeyey. Marka waxaanu doonaynaa dowladdu inay dhex gasho oo waxa jira ay eegto oo qiimeyso. Ninkan gudoomiyaha xaafadda wuxuu ka tirsanaa xusbiga wadani. Markii xusbiga wadani uu ka tirsanaa, gaar ahaanna waxay dowladdu u daba socotaa xusbiga wadani baad ka tirsanayd. Xusbiyadu way tirtamayeen, dadku xor bay ahaayeen. Qof waliba xusbi allaaliya xusbiga dowladdu ka hadlayay. Madaxweynihii baa la shaqaynayo u yeedho la soo dhawaada. Haddana waxaa noo muuqata deecaga jugleyn maamuladii gobollada ay ku samaynayaan gudoomiyada degmada ay Burco xukunto. Haddaanu nahay wax garadkii iyo culimadii xaafadda, haddii aanu nahay waxbaanu ka cabanaynaa. Xaafaddan waxaa la yidhaahdaa Aadan Saleeban waxay ka tirsan tahay Togdheer, bay ka tirsan tahay. Waxa weeyaan waxaa ku nool dad, waxa weeyaan dan yara ayaa ku nool. Markaa saddex arrimood ayaa ku wada dhacay: wada la'aan oo wadadii oo laga xidhay, iyo gudoomiyahoodii oo la xidhay, iyo dadkii samafalka u waday oo la yidhi ma tegi kartaan. Wax alaali wuxuu ku xidhan yahayna ma garanayno. Wuxuu yidhi diinkii halkaa laygu tashaday Ilaahay miyuu ka maqnaa? Waxa la yidhi dabadeedna Ilaahay markuu Ilaahay tala saartay ayuu Ilaahay qolof ku daday. Habar dugaag baa ku soo kalahay, mid walba afka qallooday. Markaa reer Aadan Saleeban waxaan leeyahay, haddaa Ilaahay tala saarataan, waxa weeye ciddaydu ku soo duusha, waxa weeyaan afka qalloocanaya. Dabadeedna markii gudoomiyaha la xannibay, meeshii innaha isku qabsatay, hay'addii noo timaadana waxay meesha talo gudoomiyaha ma laha, inna way naga cagalaabatay. Dhibaatada caynkaas korka nooga haysata. Waxaanu baaqaa u diranay gudoomiyahayaga qasabka lagaga dhigaya jujuubka xilka ku tiri aqal madow ee xaafadiisii loo diiday ina Muraad haysto si degdeg ah in wax nalooga qabtaan. Iyagu hadduu wadani noqdo iyo hadduu mid kale noqdo xor weeye. Waa kow annaga dowladdu nooma dooran. Marka hore annaga nooma dooran Mukhtaar Axmed Cali, annaga dowladdu nooma dooran. Annagaa dooranay, wuuna haystay, wuuna maamulayay xaafadeedu. Kamaanu caban xaafadeedu waxba kama sheegin, waxna uma sheegan nin waxna gala waxna guda weeye. Wax nagu cartama iyo wax nagu dagaalama iyo wax cuna qabata inagu rida iyo wax cunaha nagu dhiga iyo wax na kala tafaraariqiya maanta umaanaaba isagana kamaana filanin. Waxa weeye inankaas dee dusha iyada uu ku cayaaray cayaartaa naga daayay. Xaafaddaas maamul baa lahayn, hogaan wanaagsan buu noo ahaa. Hogaanka iyagii anagoo aanu samaysanay sharciga ahaa noo shaqaynayay, diyaana noo socday inagu wadani baa tahay. Deena waa dembi, maaha dembi. Ee wax lagu xidhan aan la garan xaafaddan aanu dembi ka gelin, cid kalena ka gelin ee laska xidhan la yidhi beri baad wadani raacday. Wadani dee xusbi buu ahaa, kulmiyana xusbi buu, cidna xusbi buu, cid walba way raacday. Dadka xaafadda joogtaa shaqsi baa loo raacay mid walba. Geesta kale waxaanu isku daynay inaanu wax ka weydiino duqa degmada Burco oo ay daliilo xooggan u soo jeediyeen dadka ku nool xaafaddaasi, hase ahaatee uu ka gaabsaday inuu ka jawaabo. Maxamed Saciid Gaxnoog, Telefishinka Caalamiga RTN, magaalada Burco.